kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah ruushka markan wuxuu wajahayaa caqabadii culays adag oo ku aadan dagaalada Ukraine. Qaar ka mid ah askartii ruushka ayaa diiday in dagaalku ay ka qayb qaataan. Haddaba waa maxay sababta? Maxayse tahay qorshaha uga diyaarsan dowladda Vladimir Putin ciidamadan? Qaar ka mid ah ciidamada ruushka ayaa diiday inay ku laabtaan furumaha dagaalka ee Ukraine sababtoo ah waayo aragnimada ay ka heleen jiidda hore ee dagaalka bilowgii duulaanka, sida ay sheegeen qareennada iyo dadka ula dhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee ruushka. BBC-da ayaa raadisay qaar ka mid ah askartaasi, inkastoo xoogaha ugu muhiimsan ay yihiin in askartan ay waxa ay soo arkeen ay ka baqanayaan. Ma doonayno inaan Ukraine u laabanno si aan u dilno ama aan anagana loo dilo, ayuu yidhi Sergey. Ma ahan magaciisa dhabta ah, balse BBC-da ayaa magac u samaysay kaas oo 5 toddobaad ku qaatay dagaalka ka dhacay Ukraine horaantii sanadkan. Hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Ruushka isaga oo qaatay talo sharci ah si uu uga fogaado in dib loogu celiyo jiidda hore ee dagaalka. Sergey waa mid ka mid ah boqolaal askari oo Ruusha oo la faansan yahay inay raadinayaan taladaasi. Sergey ayaa sheegay in uu aad uga naxay waayo aragnimadii uu soo maray ama uu ka soo maray Ukraine. Waxaan u malaynayay inaan nahay ciidamada Ruushka oo ah kuwa ugu qiyaanada badan dunida, ayuu si qaraar u yidhi ninkan dhallinyarada ahaa. Taa beddelkeeda waxaa la filayay inay shaqeeyaan iyaga oo aanu haysan xitaa qalabka aasaasiga ah sida aaladaha wax aragga habeenkii, ayuu yidhi. Waxaa la mid nahay bisad indhala'aan ah ama mukulaal indhala'aan ah. Waanu ka naxnay ciidankeenna, wax badan naguma qalabayn doono. Maxaa loo samayn waayey inaanu helno wax walba aan u baahannahay, ayuu mar kale yidhi. Sergey waxa uu ku biiray ciidanka isagoo askar ah ama askari ah. Inta badan ragga Ruushka ee da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 72 waa inay dhammaystaan hal sano oo adeeg ciidan oo qasab ah, laakiin dhowr bilood kadib waxa uu qaatay go'aanka in uu siixo qandaraas 2 sano ah oo xirfadlaha, kaas oo sidoo kale siin doono mushaar joogto ah. Durbaba si toos ayuu ugu biiray qandaraaskii uu saxiixay. Bishii Janaayo, Sergey ayaa loo diray meel u dhow xuduudda Ukraine. Waxaa loo sheegay inuu noqon doono dhoolatus military bil kadib. 24-kii Febraayo, maalintii Ruushku bilaabay duulaankiisa, ayaa loo sheegay inuu ka gudbo xadka, isla markiiba cudubkiisa ayaa la kulmay weerar oo waxa uu noqday meeshii ugu horreysay ama uu la kulmay weerarkii ugu horreeyay ee lagu soo qaaday ciidamada Ukraine. Markii ay maqribkii ka hakadeen ama ay ku hakadeen beer cidla ah, ayuu taliyahoodii ku yidhi, hagaag, sida aad hadda u shaqayn doontaan tani kaftan ma aha. Sergey ayaa sheegay in gebi ahaanba uu naxay uuna ka walwalay waxa isaga haysta. Fikradahayga ugu horreeyey waxay ahaayeen tani runtii ma igu dhacaysaa, mise la kulmayaa, weligay kuma aanan fikirin in ay tani igu dhici karto ama aan la kulmi kara xitaa. Si joogta ayaa loo duqeeyay, ayuu yidhi, marka ay guurayaan iyo marka la dhigto habeenkii labadaba waa la duqeeyay. Cutubkiisa oo ka koobnaa 10 qof, 10 ayaa ku dhimatay, 10 kalena waa lagu dhaawacay. Ku dhawaad dhammaan asxaabtiisa waxa ay ka yaraayeen da'da 25-ka. Waxa uu maqlay shaqaale Ruush ah oo aan khibrad u lahayn, ma garanaynin sida loo toogto ama ma garanayn ama ma garan karinba sida hoobiyaha geesaha loogu weeraro. Waxa uu sheegay in kolonyadii uu la socday uu ku socdaalayeen waqooyiga Ukraine ay kala jabtay 4 maalmood oo keliya markii buundadooda ama ay buundada ay doonayeen in ay kaga gudbaan ay qaraxday, halkaas oo ay ku dhinteen saaxiibadii ka haray waa ka horreeyay isaga. Dhacdada kale ee Sergey waxa uu sheegay in ay ku qasabtay in uu dhaafo saaxiibadii kale ay ku dhex waa ku dhaxanibnaa baabuur gubanaysay oo hortiisa yaalay, waana suuragal weysay inuu badbaadiyo ama in aan badbaadiyo, ayuu yidhi mar kale. Eedeenta Ruushka wajahayo waa mid adag markan, waxaana ciidamadu badankood ay leeyihiin uma laaban doono Ukraine iyo sidoo kale uma socono dagaalka. Dhacdo kale ayaa markan way adag tahay buu leeyahay ninkan in loo laabto dagaalka ama xitaa aanu ka dagaalanno waddankan la yiraahdo Ukraine, waynan uga adkaan doontaa. Cabashada askarigan uu qabay ku saabsan qalab la'aanta ayaa sidoo kale soo baxday. Wada sheekeysi taleefanka waa lagu eedeeyey inay dhex mareen askarta Ruushka iyo qoyskooda oo ay qabteen oo internetka ku dhejiyeen laamaha ammaanka ee Ukraine.
bilowgii Abriil, Serjia waxaa dib loogu celiyay xuduudda oo loo diray xero ku taala dhinaca Ruushka. Ciidamada ayaa laga soo saaray waqooyiga Ukraine, waxayna u muuqdeen kuwa dib u abaabulay ama u abaabulaya weerar inay ka geystaan bariga. Bishaas kadib waxa aan u helay amar ah in uu ku laabto Ukraine, laakiin waxaan u sheegay taliyihiisii in aanu diyaar u ahayn in aan aado ama aan laabto. Waxaan uu ku yiri waa dookhayga, xitaa ma aysan isku dayin in ay naga diidaan sababtoo ah ma nihin kuwii ugu horreeyey. Serji ayaa sidaas u sheegay BBC-da, laakiin waxa uu si ku filan ugu walwalsanaa falcelinta unugiisa ee diidmada oo go'aansaday in uu raadsado talo sharci ah. Qareen ayaa u sheegay Serjiya iyo laba nin oo isku mowqif ay yihiin in ay gacmahooda u soo celiyaan oo ay dib ugu noqdaan xaruntoodii, halkaas oo ay tahay in ay xareeyaan warqad ay ku sharxayaan in ay anshax ahaan iyo maskax ahaanba ay daalan yihiin oo aysan sii wadi karin dagaalka. Serjiya ayaa loo sheegay inuu waa ku soo laabashada cutubyo ay ka mid yihiin ay muhiim u tahay sababtoo ah si fudud bixitaanku waxaa loo fasiran karaa in uu ka baxay, taas oo keeni karta in lagu xukumo 2 sano oo xarig ah guutada edbinta ama in ciidamada xabsi la geeyo. Taliyaasha ciidamada ayaa isku dayaya in ay cabsi geliyaan askarta qandaraaska ku jira si ay ula sii joogaan cutubyadooda, si uu sheegay qareenka xuquuqda aadanaha ee Ruushka Alexis Tablov. Laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in sharciga militariga Ruushka uu ku jiro qodob u ogolaanaya askarta inay diidaan inay dagaalamaan haddii aysan doonayn. Serjiya oo dhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale dhankiisa sheegay in uu ka warqabin wax dacwa oo lagu soo oogi doono kuwa diiday inay ku soo laabtaan safafka hore ee dagaalka, waana arrin kale oo hadalhaynteeda Ruushka ay ka jirto. Hadalhayntan waxay dhalato uun kadib markii askarigan uu la hadlay BBC-da si qarsoodiin oo wareys u bixiyey. Warkaasoo dhan ayaa yimid markaasi ma jirin wax damaanad ah oo laga yaabo in aan dacwad kale oo mustaqbalka soo bixi karto. Askartii sida Serjiya oo aan jeclayn in ay ku soo laabtaan safafka hore ma aha wax aan caadi ahayn, sida uu qabo Raza Laif oo ah tifaftiraha kooxda sirdoonka khilaafka mashruuca warbaahinta, waana khabiir dhanka militariga ee Ruushka ah. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa in qareenno badan iyo dad badan u dhaqaaqa xuquuqda aadanaha in ay hadda sheegayaan in si joogto ah talooyin ay u siinayaan ragga isku dayaya in ay ku adkaadaan mowqifkooda oo ku aadan in ay iyagu yihiin kuwa dagaalka diida. Laakiin taas waxay ka waawajihi doonaan caqabad ballaaran oo suuragal ay tahay in laga shakiyo. Inkastoo waa Serjiya aanu doonayn inuu ku laabto safka hore ee dagaalka, haddana waxa uu doonayaa in uu dhammaysto shaqadiisa militariga heerka sare ah ee Ruushka ee uga fogaado cawaaqib aan la filayn. Laakiin taasi waxay ka dhigan tahay iyada oo warqadiisa diidmada ah ee dagaalka la aqbalay ma jiraan wax damaanada inaan dib loogu celin doono Ukraine inta lagu jiro xilliga adeega. Waxaan arkaa in dagaalku sii socdo mana baxayo, ayuu u sheegay BBC-da, waxaana uu leeyahay way adag tahay inaan dib ugu laabto dagaalka Ukraine. Gudaan saaxiibaya, halkaas aynu ku soo gabagabaynayaa barnaamij shureedkeenna tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno. Nabadgelyo.